الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ولا لها مسلمين تا هل كان سوي ميت سلامتا إسلام ككذب وحنوفر حد إن ما أنتم نلجوه سيدي هرب على نكبة لقادني شيخ هنا شيخ مصطفى حاج إسماعيل هارون إلى سبحانه وتعالى السجاي وأهل كيسبها حفدي يدب يسيك وارك هذا فو شيخ بوغش الدعوية وإله الدرتي أيو فيلا وويمت مدبلا وانسويني إن شاء الله وحنا لجوه دورا إلا أحد ومحاضرين مساعد كي كسو عندنا محاضرة الوه الرئيسي قولاً كي مانتا يشوخ سوجي دندونا وأنا عنوان كي يدو مكسب سيئة هاي قويسكا يجريتان كيس قويسكا يجريتان كيس يو كسب سيئة هاي مركز مصطفى عن الله هاي مساجد كاقي وملاها سيدو هورا دوكو دي اسكي رب الدري كلي يحدين عقابك كسو دوو فليت فضل مشكور. بسم الله، الحمد لله، صلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. آن موضوع أسرد يجري تان كذا لكورا يرو مركاني ما دل ما موضوع بانغو بدن وحدت كواي عرصدا حنا دريم يومنا تيل بدن مشكلة ده ده مرا غو بدن عدت كاستا وقويس كورن يا عرفتي بقى امتحان لقى استا يا عرفت كورن وانا لو مشكلة ده ده رنتي ماشي لا تجابة تاجن قويس كمرك الله يعوقه وحيد هذا العلماء الاجتماع وأقدم مؤسسة بشرية على الإطلاق وإلى ذلك ومؤسسة دي أما أنك وهو الرئيين دوني دبيليين وحاو بنا آدم كو أورغنيسيشن إسما أنك يا أما أسما استيوى أنك وهو الرئيين دوني دتاني ماذا أسرادو أما قويس كو حلقوت المامين ويهي ده برشادو هكا يكون قطو وماشي برشادو اي كسو بيغتيه كترانتو وحانا لغت الماما وحاضنا الأولى للابناء وقوبتا لغبر بارييكو وقوبتك باهيدو ده لغو دبولو سيدا اوغي واحد ادم برشوين كماركا لقيمين ايا مسئلة ايجيو وملها وجوه رأي برشاد الله قيمة وما دام للاي قيسكو برشاد وروحها يا بينا وظائف تن يعني شقين كبين هذا فوق بتاعه قلت هذا بدل الله بوها يا قيسكو وظائف سايكولوجي يا بوها يا وظائف اجتماعي يا بوها يا وظائف نقاروها يا متبيولوجي يا بوها يا وظيفة تربوية بوها يا وظائف عقلية بوها يعني واحد هو حبينا هذا مقبطه أردن أنت وقوب بضلة قويس كاقبطه سيدة أوبيت وحينا أردن كرنا هدي مشاكل كدع قويسك أما أفرفرمه أما أمنوعي للربين نقوم وايو وهنا هذا هو مؤشراتها أما هو مقياسها معيارها وحلو إيه برشده رسعت كذا يدي رسعت كذا وح كملها قضية ناس بيكوت المامان قويسك وهنا هذا جورك يجور ليس يسمى جوشة وقارو فريتانكا يبشا ووحيما لغوقي ما يوين يقول شده رسعد نمديدة يدي رسعد نمديدة سيدة أوبي
markasta ay dhacdo bay leeyeen in markasta ay dhacdo inay ku guuleysan waydo ummadi mas'aladaasi ama dhibaato ay ka soo gaadho macnaheedu waxa weya inay ummaddu dib u socoto markastoo lagu guulaysto qoyska iyo jiritaankiisa iyo ilaalintiisa iyo siduu yahayna waa horumar. Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu tilmaamayaa inay tahay sunnadii ambiyada, sunnati lambiyaa ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamaya. Saa awgeed baa ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaaja wa dhuriya. Adiga hortaabaa ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala nebi maxamed rusul baanu soo diray, rusushaasina reero iyo caruur amase duriyad ayaanu u yeelay baa ilaahay qur-aanka ku tilmaamaya. Idan waxaan leenahay qoysku waa sunnati lambiyaa. Waxay dhahdaan burburka ummadeed malaa cidda ugu khibrad badan le waa ibliis, oo cadaawadiisu soo jireen ahayd ilaahiyo nebi aadam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inuu barta ugu abaarid badan yahay ibliis ay tahay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ibliis baddaa kursi loo dhigaa, dabeetana ciidamadiisu kala diraa. Cidda isaga ugu dhow markaasi waa cidda ugu fitna ama dhib badan. Markay soo noqdaan warar bay sheegaan, facaltu kada wa kada, waxaasaan sameeyey waxaasaan sameeyuu mid yidhaahdaa. Markaasuu yidhaahdaa maa samicta shay-a, waxba maad samaynin. Mid kale wax sheegta, markaasuu yidhaahdaa waxba maad samaynin. Marka dambaan mid yidhaahdaa anigu reer reer dhisan baan u tegin, dabeetana waa soo kala tuuray reerka, midba meel baan ku soo ogaaday. Nebigu wuxuu leeyay kaa intuu soo dhaweeyo ibliis ayuu wuxuu dhahaa nicma ant, adaa u fiican, cidda ugu fiicani waa adiga. Weliba riwaayadka qaarkood Al-Acmash wuxuu leeyahay wuxuu aan filayaa inuu yidhi fayaltazimu. Taa macnaheedu waxa weeyaan ibliis waxa uu arkayaa sida ugu fiican ee bulsho looga takhallusi karo ama loo dumin karaa inay tahay qoyska inuu abaaro. Hadduu qoysku dumo, odaygu waa lumayaa, oo salaadtu waa lumaysaa, oo caruurtu waa lumaysaa, oo bulshadii weynayd waa lumaysaa. Sidaa awgeed baa xataa saxarada waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku ku tilmaamaya sixiroolayaashu waxa ay baraan dadka oo ay rabaan inay mushkilad geystaan, ilaahay wuxuu leeyay fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wazawji. Waxa ay ka baranayaan oo ay dadka barayaan waxay ku kala kaxeeyaan qofka iyo zawjadiisa ama ninka iyo gabadhiisa waxay ku kala kaxeeyaan bay barayaan. بسم الله ولكن عندها ما بيصير. إذن إبليس وحادي سنة يوغوري قصي الله بابي يسيو كل شيء دوغه ريمات صحراء وأعوان الشياطين ينوح يا ديك سنة وصنع وكلا تفريقيان غيرك. نبي الله يوسف إليه سبحانه وتعالى ما هو قول رميه guushi uu guulaystay waxaa lagu tilmaamaya qoys baaba'ay oo kala tegay inuu ku guulaystay inuu dib u soo ururiyo. Haddaba waxaan leenahay qoyska burburkiisa shareecadu meel adag bay iska taagtay. Ma innagoo ku dhow mushkiladan inugu koobantay
مايا ومشكلة عالمية ما تريد أن أبقى أركيسا لباطلة هاي سطا أنا يرتود أن أنت المام واحد شيرية واحد شيرية أخواني هنا ده مريكان نكم بدور إلى فرانسيس فوكياما فرانسيس فوكياما وأنا المفكرة وقصة عام بحي سيبا بوكي سيدة إندو فيستوري وبوكو كدو ديو سيستم كرر قلبيتك البروتيكال ليبراليزم كا هي فري ماركت كما قال ابو صلايسني انه يحيى تاريخ البنايه القاضي كوبي بوبيس وكاو هو اركي يقول كما تنبيسا ما كيشو عندنا بابا ضيق بوبو هوري نظر بالبيت وين قاعدية وده كدي قرر يهور مركو سيدة ماني يبو بلابات هوري والله إذا ده great disruption انفراط الأعمى بربر كي وينا أما الضراب كي وينا أما كلايع كي وينا كلايع عم وينا وشيغي يوام حي وحولي يقول شيغ الرد البادي كاستوان لا إنه بروتيكا لي أي كارميكا لي وي بولي ستي حد أنا وحي ما كي مغضب لي لي جمش دوبستان حد أعر كي يابولي وحاوكوت المام ليا جريمة دي بابضطي كرايم كي باتربطي ورشيد استوحرين كي دي النظام الاجتماعي باباي ما قالوا إنك واوين بولي الحدود اللي ما بدك يكاو وحدبك كتيرة علاقات يا محيك بين آدم كون حي باباي سيبا قرن جيلا باتنا مستيود دبيني وسيب بربوري بولي ساو غير بولي وها خاصر بعيد الماضي يورب يا شباب ما مركز لسود أنا مستوى هذا هو صيام مرسى إن حتى عدد السكان تراد أمضه إلى يحاصر دعوه هدي آري قادة ننقو حنتي بولي قور كيبا يرادي بالمضي با يرادي فريتان كيبا تربطي عرورتا كنا لطا شرعي قد بديس أيات تربطي دول كانس كدني فيه كبولي صدح دي الموت بميت بعد بدا كل شيء وأنا يعني أبي هو يستبع دالي وحاصر دار مركانس كدر بولي وحصاي يرادي بولي برشادو كنسوني دي دولد نمدى قبطة حاصر دعري وحاصر دار مركانس كدر بولي وحايه موقطة ومدو إلي جسي دويسو يعني إني كان يوحا ورادك ووين كتاب في سورده يوحا وقبضانا وكوار رمي يوحا ويان قويسك بربر كيسي يوحي كان شيء قويسك بربر كيسي يوحي كان شيء لأن كان يوسترك وحوط الماما يعني حضارته ذو خطر كتيرته سببت رأيك سوى قرما أقول يا هنا بضن هي وحكا قرما مثلا مستر بوكنان باتريك بوكنان هو بيسأل على the death of the west جيريدا لنك عربة الماما يا مرأة القلبات أرتدى كو قرونا دموا أرتدى مسألة ذاك ورمش رحل لأن يمركا ما هم مشكلة دي نقو قرينا هي سيديه ومشكلة ذات كينون ما هي سطا إننا مرك إنه لا دقني من الأول دقني وحي مشاكل هاي ده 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 دكتورين طبعا نبي أنا أفبا ولا لو ذاك إياه مشكلة ده وقع عملية إننا سجارة موسع عملنا وقويس كين ودمية كل يوم بسنا لاي عربت واصيل له ميسا والد واصي كلام بنايا وام هي سببه ما جوجين كرنا أما ما يرين كرنا لباتوين كاسي ها هدي أي نمان سوى جيدة لنا هاي وحنا برانينا كو وحن لنا وحن وبهاني توعية دينية إنا الدين تينا دي مفهمنا سيبا شريعة وحيرا وقت المامين مقاسد الوصر حقوري الله صغيا حقوري الله نساء شن مقصده وهو بشريعة التلمامطة وحاوه الرأي جنسي ابن آدم كا النسل جيس شريتان كيس الجنس البشري إلا إلى اليوم ودوا إنجاب وما طالست ما شاكت معضه لا بوحي إلى هذا شريعة وحي التلمامسة قريقا وحى اللورد استا إنه سكن أما حصلوني
iyo kalgacal iyo naxariis meel laga helo. Erayada u fiirso guriga maqaasidiisa waxaa ka mid a inuu leeyahy in bini aadamka jinsigiisu aanu dabarku inde. Laba waxaa ka mid a bay leeyihiin meel deganaashi iyo naxariis laga heli karo inuu noqdo. ilaahay qur-aanka waa ku tilmaamaya wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddata wa raxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun ba ilaahay aayadii calaamadaha ugu sugan baa ilaahay yidhi duul garaadle duul fakeraya waladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha bale qur-aanka ilaahay wuxuu ku tilmaamaya rag iyo dumarku inay isu yihin hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun marada maxaad u xidhataa maqaasidda marada ayaa garanaya maxaynu dharka u xidhannaa waxay yidhaahdaan inta ugu badan leh saddex shay ama afar shay baa marada loo xidhaa koo waxaa loo xidhaa in cawradaada asturato satr alcawra laba waxa loo xidhaa bay yidhaahdeen maxay liziina inaad isku qurxisid saddex waxa loo xidhaa bay yidhaahdeen maxay qabow kulayl dhaxan waxaa jira inaad difaaci kuu noqoto aad iska xidhiso afar bay yidhaahdeen waxa loo xidhaa shaara inay kuu noqoto calaamad inta badan maala shaqaale meel ka wada shaqeynaya inta badan dirays isu eeg bay sitaa iskuulladu mararka qaarkood dirays isu eeg bay sitaa cid gaari dirays isu eeg bay sitaa ama dirays isu eeg baa laga filaya waa kuwa qolada psychology u yidhaahda dharka maynagaa xidhanna bay yidhahdeen mise isagaa ina xidhaa dharka maynagaa xidhanna mise isagaa ina xidhaa oo waa maxay waxay leeyihiin qofku dadka uu dharkooda xidho ayuu caqliyadooda yeeshaa inta badan ama uu matala matalan ninka dhallinyarada ahi hadduu isku soo jufo dharka milatariga nin adadag inuu yahay buu muujinayaa bay dhahdaa markaad koofiyadda iyo shaabki milatariga iyotaan xidhato macnaheedu waxa weeyaan milatarinimadu waa tilmaam sheegaysa intaanaad xidho kale haddaad xidhatana hadde inaad wadaadwada tahaa laga rajaynaya socaga maaha yacni macquul ma aha markaynu kaljarka eegno intan adigoo xidhan in lagugu arko adigoo boobka jooga ama boodboodaya ama meelahaasi wax kale xidha baa la leeyahay markuu meesha tegay waxay tilmaamaysaa bay leeyihinjarkaaga ama waxaad uu ka tarjumayo maradaad xidhan tahay haddaba ilaahay wuxuu ku tilmaamaya hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna waxay dhaahdaan maqaasida saddexaad waa in dadku uu nasab yeesho sia awgeed baa shareecada islaamiga zinada loo xaraam yeelay axkaamtan ku gaarkaa ciddada loo sameeyey loo mamnuucay wixii caloosha ku jira dumarku inay qariyaan loo mamnuucay nasabka inaad jaxdido lacaan iyo wax ka mid a in la waxaasoo dhan waa xifdi nasab qofku inuu lineage yeesho qodobka afraad waxay dhahdaan alixsaan inuu qofku dhowrsanaado oo aanu suuq haddee iska gelin baahidiisii jinsiga ahaa inuu helo oo yaa macshara shabaab man istataaca minkum ilba falyatazawaj buu nabigu tilmaamaya fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj qodobka shanaad u fiirso waa inu odhan karno waa kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahy xifdu tadayuni fi lusra bay dhahdaan waa in diinta lagu ilaashado waayo bay dhahdaan qoysnimadu waxay dowr weyn ku leedahay kobcinta iyo barbaarinta ubadka yaryar iyo in lagu barbaariyo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq afraad almujtamac oo dhan ama si kale haddaanu idhaahdo identityga waa meesha laga soo qaato bay dhahdaan qofku baadi socdiisa ama heeb socdiisa ama aqoonsigiisa hadday af tahay matala waxa lagu odhay waa mother la wajki afka hooyo maxaa afka hooyo loogu bixiyey waa afaan cid kuu dhigaynin waa afaan qalbiga bugu loo qaadanin waa afaad muxaakaa ku barato iskudayaad ku barato saad dadka guriga jooga u canjilaysay ugu dayanaysay
ayaad baratay. Idan waa meesha qofku u aydan dadkiisa ka soo qaato. Maqaasidaas oo dhan ayay shareecadu ku tilmaamtay inuu gurigu leeyahay. Si awgeed buu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, idaa tazawaja alcabdu, hadduu addoonku guursado, faqad istakmala nisfa diinihi, buu nabigu leeyahay. Diintiisa nus ka mid a, wixii bulshada ku saabsanaayo dhan inta badan ka mid a, nisf diintiisa ka mid u dhammaystirtay. Ee falyataqi illaha fi nisfi lbaaqi, buu nabigu leeyahay. Xadiiska Tabrani ee uu sheekh albani xasan ku tilmaamayo, nuska hadhay ha dhowro. Waxay leenahay guurka ama markaynu guursanayna ama guri samaynayna waa inaynu maqaasidaasi caqligeenna ku jirtaa. Dhallinyaradu yay u fahmin meel uun uu qofku sex isa jinsiga meel uu ku guddo qura inay tahay waa meel ka macno ballaadhan inaad guri samaysaan. Gurigu baynu leenahay waa meesha si rasmiya looga barto tarbiyada bulsheed, waxay ku tilmaamaan tarbiya alijtimaaciya oo waa maxay idaaladda iyo mas-uuliyadda. Qofku wuxuu maamulo waxa ugu horeeya maxay? Ya xaafadiisa. Unuga koowaad ee bini aadam ee aad maamulaysaa waa hooyo iyo dhowrkeeda caruura. Hooyada unuga koowaad ay maamulaysaa waa dhowrkeeda caruura ay haysato. Aabuhuna waa hooyada iyo dhowrka caruura u hayo. Idan waxay yidhahdaan waa meesha ay ka bilaabanto tacallum alidaara waalmas-uuliya, qofku inuu mas-uuliyad xambaaro, inuu cid maamulo. Waa meesha lagu beera baa la yidhaahdaa alxubu waliifaa, kalgacalka iyo iska horumarinta. Inaad naftaada naf kale ku horumariso waa meesha lagu barto. Waxay dhahdaan waa meesha koowaad ee uu qofku ku soo tirayngareeyo ku barto alcadaala waalmusaawaa, sinaanta. Oo waxaa lagu faray caruurta aad dhasho inaad u cadaalad samayso, inaad kala jeclaanin oo soo kala dhaweysanin, inaad hantida u kala badanin, inaad yacni inay kuu sinmaan ilmahaadu waa aad dhashay. Waa meesha lagu barto atakafulu watraaxu, isu naxariisyo iyo in layska faalo qaato dhaqaale ahaan iyo si walba in laysu kafaalo qaato. Waxay dhahdaan usradu ama reerku qoysku dawrka uu bulshada ku leeyahay waa dan meesha bulshadaba tababarta bay leeyihin. Waa kindergaardhanka bulshadoo dhan ay ka soo baxdo. Haddaba innagu ka muslim ahaan ama ka soomaali ahaan markaynu bulsho inaga gadisan u nimin, laba urur oo keliyaynu haysannaa ama laba meelood oo qudaynu haysannaa waa aynu identity-geenna, diinteenna, afkeenna, dhaqankeenna ku ilaashan karna. Labadaasi hadday dumaan daadmin sax weeyaan waa dhammaatay. Dadkaad ka mitay marka waxa dadku yihiin un baatay. Labada institution keliya gacanteena ku jira waa guriga iyo masaajid iyo madaarista iyo inta ku xidhan. Waa labada institution keliya ee aynu haysanno, aynu ku tala jirno dadkeenna inay identity u sameeyaan. iskuulka, suuqa, bulshada, TV-ga, iclaamka, qaanuunka, waxaasoo dhan uma kala jaamgoysay qaab baana loo jaamgooyay bulshada ka dhexeeya. Adiga wax kuu gaari kuma jiraan. Adiga waxa qure kuu gaarka ahi ee aad rajaynayso inaad mustaqbal ku samaysato, jiritaankaaga ku ilaashataa, waa labadaa muwaasaso. Muwaasasada la yidhaahdo qoyska iyo muwaasasada masaajid iyo madaarista inta ku xidhana, labadaasi hadday burburaan ama macno yeelan waayaan waxba mustaqbal ma jiro. Waxaad ku xisaabtantaan oo idan dadkii la ilaalinaya ma jira. Qofkii ilaahay ilaaliyay waa gaadkii. Muwaasasa haba yaraatee ilaalinaysa ma jirto. Si awgeed waxaynu leenahay innaga dadnimadeenna mustaqbalka 50% qoys bay ku xidhan tahay, haddaanay 60-70% ku ahayn. Waan masaajid iyo madrasad iyo inta soo hadha 30-40% aanay ahayn. Waxaynu u baahannay marka markaynu guriga ka hadlayno, guriga caadiga ee Soomaaliya ku yaalay kama hadlayno, waa guri ka khatarsan.
oo ay guriga Soomaaliya ku yaalla wuxuu ku dhex yaallay environment la culture oo la diina oo la dhaqan oo la afan wuxuu ilmahaaga iyo adiguba aad tagayseen iskuul kula diin iyo dhaqana waxaad la nooleyd bulsho dhaqan iyo culture kula wareegta waxaad la nooleyd dee dad aa isku wax wada ilaashanaysaan idan waxaa laga yaabaa in badan oo qaanuunka ka mida waddanka in badan oo iclaamka waddanka ka mida in badan oo waxa waddanka ka jiri waxa aad rumaysnayd inay ilaalinayeen wax ka mida waxaad rumaysnayd wax ka mida inay ilaalinayeen halkanse waxa aad rumaysan tahay waxa qule ilaalinaya waa labadaa mu'asaso waa labadaa institution waa guri iyo masaajid iyo maraakista yaraa haysataa sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay labadan iyo sida loo tatwiirinayo ama loo horumarinayo ama loo ilaalinayo ama looga fakeraya inay aada uga gadisnaato kuwii markaynu soomaaliya joognay sidii loo ilaalinayay ama loo horumarinaya ama loo waa inay aada uga gadisnaato waayo labadani challenge-ka ay ku jiraan waa challenge ka weyn kuwii soomaaliya ka jiray challenge haysta sidaa awgeed waxaynu u baahannahay mushkiladda guriga waxaynu u baahannahay dowr wiqaa'iya wax ka hortaga iyo dowr cilaajiya wax daaweyna mashaakilka guriga wax lagaga hortago inaynu la nimaado iyo hadduu yimaado wax lagu daweeyo inaynu helo wax lagaga hortago badan baynu u baahanno ka mida kow dhallintan dambe waa inaynu barannaa waa inaynu barnaa guurka iyo macnaha uu fadhiyo qofka muslimka ah waa inaynu barraa usrada iyo waxay u baahan tahay idan waxay u baahan yihiin towciyo la siiyo ama siminaamo la siiyo ku saabsan axkaamta sharciga ee reerka daraasaadka ijtimaaciga ee reerka ku saabsan psychology iyo nafsiyadda reerka ku saabsan waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin aqoon soomaaliya markii la joogay waxaa inta kugu xeeranay kaa da'da weyn la kuu haysay eedooyin baa kaaga dhawaa habalyaraa kaaga dhawaa waalid baa kuu dhawaa adeerraa kuu dhawaa abtiyaal baa kuu dhawaa qof bulsho la nool baad ahay bulshada tan baa ku tababaraysay halkan ma jirto adiga iyo salaadaada qaar isula baxaya cid kaloo kugu xeeran xataa hadday kuwii kuu dhawaa degan iyo kuma haleelaan qof waliba tiisu gaar la yihi si awgeed xadaaradan dambe waxay u baahan yihiin dadkan inay training helaan inay helaan aqoon waxa ka ku saabsan in guri la dhisa macnaheedu maaha labada qof inay baahidooda jinsiga u gudanayaan maaha waa ummada dhan mustaqbalkeed bay wax ka dhisayaan si awgeed waa in la tababaraa kaasi waa qodob kaasi wuxuu u baahan yahay bay leenay kow islaamnimadeena inaynu si fiican u fahamno oo ay noqoto inaynu ku kalsoonaano inayna xuluul iyo waxaynu u baahanno o dhan ka helayno cadowga ugu weynee dadka muslimiinta haysta waa jahlu bidiin waa diintooda ay jaahil ka yihiin aqoonta iyo allaka cabsiguna waa tatciimun cala alinxiraafaat waa vaccinationka kaa joojinaya bulshada xanuunadeeda inuu qofku diin leeyahay alla ka cabsina leeyahay waa waxa ka joojinaya iska hortaagaya xanuunada bulshada uu la nool yahay qabto xanuunada bulsheed waa waxa keenaya inaynu aqoon u yeelana inaynu fahamno challengeska aynu hor yaalla markaynu halkan joogno waayo challengeska garashadooda waa nooc dawada ka mida waa waxa keenaya challengeskaasi ama caqabaadka ama dhibaatooyinka ama mushkilaadka aynagu hor imanaya inaynu badaa'il sharciya u helno badiil wax shareecadu ay banaysay oo waxaas ka soo horjeeda aynu helno si awgeed waxaan leenahay tababar baynu u baahan kow siiba raggu wuxuu u baahan yahay inuu barto alqiyaada raashiya see reer loo hogaamiyaa ilahi wuxuu leeyay ayuha aladiina aamanuu wa anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara war dadka iimaanka laga helayo
nafihiinna iyo qoyskiinnaba naarka dhowra. Waxau nabigu tilmaamayaa diinaar aad bixiso, lacag aad bixiso, waxa ugu fadli badan kaad caruurtiiyo reerka siiso. Marka mar baa laga yaabaa reerkana inuu ku dhabcaal yahay waxyaabaha kalena inuu wax ku bixiyo, laakiin shareecadu waxay tilmaamaysaa iyaga waxa la siiyaa ugu mudan. Waxau nabigu inoo tilmaamayaa meesha tan mas-uuliyaddeeda aakhiro qof walba in wax la weydiin doono. Ina allaha saa'ilu kulla raacin cama starcaba xafida mdaya, cid walba in la weydiin doono wixii la raaciyey miyuu haleeyey mise waa ilaaliyey. Xataa yus'ala arrajul ama xataa yas'ala arrajula an ahli beyti, labada rawaayaba waa loo xarakeeya. Ilaa iyo ninka aan laga weydiiyo ama ilaa ninka laga weydiiyo reerkiisiina wuu dhowray amase wuu ilaaliyey. Waxay leenahay waa inaynu intaynan guurka samaynin baranna nidaam aziwaaj fi shariica inuu qudsiya leeyahay. Ilaahay ku tilmaamayo almiithaaqu alghaliid, ballan adag oo la iska qaadayo inuu yahay. Miithaaq ghaliida hadduu noqdo macnaheedu waxa weeyaan adfahi lasbaab waxay gudin karaan waa inaanu noqonin. Dhallinyarada dambe waxay u baahan yihiin intaanay guursan inay gartaan oo laga dhaadhiciyo guriga iyo wuxuu u baahan yahay. Culamaai nafsa ama culamaai tarbiya qaar ka mid a waxay dhahdaan markay daraase ku sameeyeen bulshada dhallinyarada gurigooda muxuu hore ugu dumaa, waxay dhahdeen mashaakilka uu hore ugu duma waxaa ka mid a atawaqucaat alkabiira bay dhahdeen, waxa sare ee uu rajaynayo oo waa maxay inageyaanadu markay haasaa wayaan qof waliba labeentiisuu sheegaa intiisa jacjacornimadaa u qarsadaa socangama. Qof waliba inanta markaad la hadlaysanaadna labeentaa ku soo xagga sare ku joogta oo wanaaggaagu baad ka hadlaysaa, inantuna inteeda wada fiican bay ka hadlaysaa. Laakiin markaa nolosha wadaagtaan maxaa imanayaa real life, qofkaad ahayd baa soo baxaya, inantuna qofkay ahayd baa soo baxaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan malaa'ig isu timi ma tihiidine, bashar isu yimi baa tihi. Haddii tawaqucaadku ay cirka iska joogaan aad isleedahay gabadh malaa'igta ku dhadhowaad ay guursatay ama inantu ay isleedahay inaan wadaad oo kama dambaysaad guursatay, waa tawaqucaadkaasi waxay burburiyaan bay dhahdaan. Marka hore meeshay sare la gaarsiiyey guriga dhismaysay burburiyaan, waxay dhahdaan waxyaabaa burburiya waxaa ka mid ah almarjiciyaat almukhtalifa bay dhahdaan, different cultureska lagu soo koobo. Inta badan guurka dadka kala nooca ahi ma waaro, inta badan weeyaan masalan nin soomaaliyeed oo gabadh cad guursaday, gabadh soomaaliyeed oo nin cad guursaday, nin carbeed oo gabadh cad guursaday ama gabadh madow guursayna, dadka saa isu guursaday iyagoo muslimadaa, inta badan guurkoodu ma waaro. Waxyaabaha ugu badan ee aan u waaranna waxa weeyaan bay leeyihin kaljarka kala noocay ka yimaadeen. Kaljarku aad buu cajab badan yihi, ma aha qiyamka diiniga oo qura, war bini aadamku dhadhanku ku galgadisay. Gabadhu waxay karisaaba hadduu ku dhadhami waayo ka waran cunaday taqaano, iyadu fiicnaanta u taqaano, iyo daadadu fiicnaanta u taqaano, haddaan isku mid ahay. Haddaadna bariskiya baasta doonayso yaraana aqoonba bariskiya baasta waa isku dhibbadanaysaa. Idan waxay dhahdaan different culturesku qolo darbawiyiin oo baadhayay maxaa qalaaqu waliba meelahan carabaha iyo waxaan uu dhacaa inta ugu badan leh, waxay dhahdaan qaar badanba waxaan ogaanay nalka gurigaa keenaba ninkuna guri nal ka shiday unbuu seexan jiray, inantuna guri madow bay seexan jirta. Yani haddaa waxaa suurtoobi waaye bay leeyihin qolkay seexanayeen siday u maanajgelinayeen. Idan waxaasoo dhabe waxa weeyaan bay dhahdaan waa culturis differenceka hore jira. Saa ogeed haddii uu marka hore qofku waxaan fahamsan yahay oo uu barhere uu ku talagelaya, haddaanu se waxbaba ku ogeyne waagu ku baryaya mid kastaba wax kastaba markay dhacaan uu ka wareerayo ama dhib cusuboo soo korodhay unay markaasi noqonayso waa mushkilad. Mashaakilka guryaha ka jira waxaa ka mida bay leeyihiin dadajiyay aabbaha iyo hooyadaa gurigaba joogin
أما هن نقطوا عقلية دلعك رادين تا صدح شقة قالي يلا ما شقة قالي يكن قالي هذا جي سمعنا تبغى شقة لك وتو خير أما هن نقطوا فسوي ده من بعد السبعة ضد كم قولي ولا تشوا قالي لاري هدنا ولا تشولين سوشيال ميديا يا تي في يا وعمل قلا ما قلا كلك وحرمت مركها لبدا قف ويسوم موضع ما سوى ده تشوا قالي وحكرون نباع السبعة شركة مدة منها سراع الأدواء قف بشقة دي الأولية قارنو قلدان طيب دابا تنسي له ما نتكيري يلا قرب كالواي وضعي بابا شقة لو قوي نفردي سلام تبا شقة تكتب وضعي بابا لعك كيري لن تبا لعك تصورنا يعني وأدوارتي اللي يقارني قويس كوحي اللي هو يقارنا وحس كبدلي سيلو ما نتكيرين يلا وفر سمع عصبين وفر سمع عصبين سلام تبا شقة تكتب وضعي بنا وبلا شقة نقضي ما قوي نفردي كيو حمام مولاي أرغو سوء كارلي أدغالا يكترين أما لبادوا سكوين با صواب الشاء ومشكلة مشاهد البوبة هاني نركو هوري حل وحل يعني وحا صور دمي ومشاكل مشاكل كماركا يمادانا هنا نبارو نسيدا لو حلل وصومالي ولبا يورب جوغا حل كوبوه الرأيي وكودا يابوه طلاقة وفريطانة فرصة حل ما هي معنى هي الوحوية والحلول واي ما كان قويس كي يسيدو جيري لها ووحبنا لقى فكرة وحاجة على هنا وحكت المامو بالقرادة الرئيب قلبادية مشاكل تاريبك وقبصتي بحي حلوة كي مثلا بحي حلوة كي كو إنو قويس كي ياشو عيد كونسلينغ أما كوجين سبعين سا تاركو مركا يسقبتان حفيس باتشرا الله تقو وضطك هي مشاكل كل حليلة إنه هو ما تقرأ ما نقاره أما حتى هضطك تكرجع كاغر وفهميني إيه دولة دارة دولة ما كيف رسكو بلطي دولة حفيسة ما يسي حفيس كاسوح وقبطة طلب بحين إيه ميديشن ريرو حيسكو خيان إنه الدراسي وبركة لما قفصيد اللي سوح فجل لها يسميا سيقول ووجره والمالور دارو وحي دولده رنقل بيت سكول ضيين إن العقل لا يسكول سيئو وقويس كماركو يلمحر دالو العقل بدان رنقل لا سيئو لأجلين عرور دالين وحي سكول ضيين إن دولده غاركود فسح اللي كورديو ومثلا قبردو سنة يكوواد هدي أي تلاه دبوريغان جوغي يا المحر هين ياسي شغين جبتي إن ليلة دمو شهر كاقيم قوكي بسيديتا قادو أدو بوريغا فرديا يدو قولك فرديتا يدو لنا قاركوين وحيسيان مشاهدين دي بقول كيف سيديرتا قارك لو حيقاتين هديبا المرلا دالاي وده يلفتي سيو حلقة سيئة وحيسي بيان بابا بهم مشاهد سنة أفر يتوان عشو وده يوسنا إلى هذا المرلا دالاي وسنو قولك سيد شو هدو شمو وحبا لكو بسو جيدي لكن بمجرد إن المرلا شيء وحنو دنوا محي ومحفزات ومحيابو لو حوجين ايو انو فلير جيرو اما بلو جيرو اما علم الله دارو قاركو دو حي قوري دتنا قبرنا لا دارو لورا دوي فكرة دابي ودا سوجة المستسلمة في من اس قروب بي فسور جدا دو مرو رد اللي ينا يدد انا عرضا والا انا والا ايبا الى انا يدو نكي دي ويس قفتين بدو مركي وحي ودي نكي وي كانت تقين دابا انا مركي دابي وحي تقين علم البارس ما وحقو سمايني ايا حاريق البرو يقول دو بي خيرا كرانا يوجران وليه كرور تسمعنا كيا أنا كنا كي يود مي البارس تدي بوك بيك قفتي بوك هذا وح نقضي وقت الروي بس كبداية مريح بوك هذا وح يقول بحسن الزوجة المستسلمة ما كلا ترجمة قبرنا يسديك تي وحيل هذا قبرنا مرة رطع إنه قري بتشرو أن دق كاني وربنا نقلنا أحب إلى ذي قري كاني وقطع ليه أنا هنا ترى هذا الشيء يا هو حول بينا تعطى يسلي ورايا كاره قاركود وحي سوي جيدين يا مثلا باتري الكوكراني يقول هذا لما يدي وحي وضع فكرة دوران يسا مشاكل كالقوري بروح وكبل أما يبين لين إلا بدا طفق الشقاطة جاي وأيو وحل السينة يان كف اللين دولي بيت قوري وحو شقين يا خير وما في الله سيدا وقايد وحو لي هدو نيكو بور سدو عبور دلو نيكا وين لسيا فاملي ويج وحل ينادو مشاهد خيرات وين لسيا
si ay gabadho caruurta u hayso. Waa fikrad nin Maraykan ku doodayo buugisa ku qoraya, wuxuu leeyahay haddii la rabo inuu guryuhu dhisnaadaan, waxaynu u baahannahay hooyadii caruurta korin lahayd iyo aabbihii xoojin lahaa. Aabbaha maanta inta uu qaataa kuma filla buu leeyahay inuu reer ku haye. Aabbaha la siiye buu leeyahay wax ku filan in guri lagu hayo. Waa ra'yiga Batri Bukana. Qolo kale oo dowladdu say u badan yihiin waxay leeyihiin marka horena tababar ha la siiyo reerka isguursanaya, meelaha talo bixin siisaa jirtay tababar ha la siiyo, marka dambana ay isqabtaanna counseling loo sameeyo. Masalan, dowlad ka mid a dowladaha muslimiinta ah ayaa furitaanku kor u soo kacay, boqolkiiba 83 buu gaadhay furistu. Dabeetana dowladda waxay tiri warsaada si maaheen waxaynu sababaynaa, waxaa la balan tijaabino dadkan inaynu tababar siino. Waxaa la bilaabay cid kastoo isguursanaysa in la yidhaahdo tababar baa lagu siinaya, laakiin dadku tababarka dambiyay isay u qaadanayaan. Dowladdu fiisa bay keentay uu qofku u aqbalo inuu tababar ka qaato. Waxaa la yidhi dowladdu icaana reer kastoo guursanaya qalabka guriga la dhiga lacagtiisa dowladdaa bixinaysaa, $500 bay dowladdu ku siinaysaa, oo aad ku iibsato sariira iyo kabadhada iyo kuraasada iyo waxa guriga la dhiga oo dhan. Laakiin wuxuu ku xidhan tahay sharqi ah inaad certificate-kii siminaarka inaad qaadatay aad la timid. Siminaarka dowladdaa bixinaysaa, lacagtana dowladdaa bixinaysaa, yaalas inay ciddii tidhaahda qaadan mayno istabar. Qofkii yidhaahda waan lacagtaas inay u qaataan wuxuu qaadanayaa siminaarka. Waa 3 baad imanaysaa koorskaasaa lagu siinaya. Koorsi markaad qaadato ayaad ula tegaysaa xafiisii kale, dabeetana waxaa lagu sii daynayaa lacagtii guurka. Markay sidaa yeeleen furitaankii 117 buu dib ugu noqday. 38% baa walmaray dib ugu noqday mujarad in la tababaray inankiiyo inantii inay koorso iyo inaad qooneed qaateen wuxuu dib u celiyey furitaanku inuu 11% dib ugu noqdo. Alena waxaasoo dhami waa waxyaaba tilmaamaya qaabka loogu hortegayo. Laakiin waxoo dhan soo dudu, waxoo dhan waxaan qabnaa inay tahay umiyad diiniya iyo bii'ada inagu weegaaran dhibta ka jirto ayna si fiican u daraaseyna. Haddaba waxaan jeclay war kooban inaan idhaahdo ah war qoysku jiritaankiisu waxa uu tilmaam u yahay ummadda hor socodkeeda iyo dib socodkeeda. Dad soo ummadda hor socodkeeda iyo dib socodkeeda, qoyska iyo furfurankiisu, talaaqa iyo badnidiisu, caruurta oo weyda laba waalida wada koriya, waxa ka dhashaba yidhaahdeene ugu tirada badan leh junxi alafaal. Maanta waxay leeyihiin crimeska ugu badan ee xalka loo la'iyey galbeedka waxaa ka mid ah crimeska ay galaan bay yidhaahdaan dadka aan qaanun ku qabanin. Waxay noqonaa qaanuunka rasmiga wuxuu qabtaa maxay 18 jir, wixii ka weyn see la odhanaya hadduu gaangida yahay 16 jir la yihi, hadduu gaang yahay 15 jir yahay, hadduu gaang yahay 14 jir yahay. Xaggeysa ka yimaadeen kuwa kale mostly waxay ka yimaadeen bay leeyihiin aabihii hooye kala tegey markay dib u baadhaan. Rasaadka ugu badan ee dadkeen gaangiska ah ama waa dad marka horeba ku dhashay khaariji sharci, aabiyo hooyo isqabaaba marka horeba may dhalin, ama ma ahe markiiba way kala tageen. Dabeetana waa qof ama aabba qura ama hooyo qura la soo noolaaday, waa qof waayey bay leeyihiin xanaankii waalidnimo dhammaantii waayey. Taasaa waxay sababtay bay leeyihiin junuuxul atfaalkan tirada badan leh, caruurtan khaatiga laga daaday iyo tirada badan leh kuwa baa sameeyey bay leeyihin. Idan maanta mashkilaadka dunidan reer galbeed ka jira, qoysku wuxuu ka mid yahay wax rasmiya ilaa hadday tilmaamaya iyagu qoysku uma baabiino mure xataa mafhuumkiisi baa lumay. Maxaa reeraa inta la fasiirkeer laay meelihii qoyska lagu qori jiray babartna baa lagu qoraa. Dabeetana bartnarku noocu yahay baa la sheegaa shariik ayaa la qoraya, maaha
wixii qoyska loola jira shariif baa meesha ku qoran. Shariifka hoostiisa waxaa ku yaalla khaanado tiro badan leh oo magacyo badan ku qoran yihiin oo la buuxiyo. Qoyskii lubistiisa maxaa ka dhashay? Ivan waxay leeyihiin protocol ka yiro maanta dhibaatooyinka ka taagan waxaa sababay guriga burburkiisii. Matalan maanta waxaa maqlaysaa right wing oo aada looga qaylinayo iyo siyaasiyiintii hore ama liberalismka hadana bidixii midi midkay doonayaan ahaadaan waxaa isku hayaa really waxaa la isku hayaa wax kooban. Reer galbeed uu dhali waayey waddanada qaarkood dagaalkii dunida ee labaad tiradii ay kaga baxeen maanta ka yaryihin. Waddana galbeedka ka mida waxay leeyihin waa stagnant, qaarna hoos bay usii socdaan. Ummad aan korkorin ka war hoos in loo socdo maxay keenaysaa dhiba? Waxay leeyihin dadka benshinka gelaya ayaa ka badan dadka shaqada gelaya, maadaama waxba la dhali waayey ama mid la dhalay ama laiskama daayey. Dadka benshinka gelaya tirada dad ee benshiniska noqonaysaa waxay ka badan tahay tirada dad ee shaqada soo gelaysa. Idan benshiniska looma hayo cashuur la siiyo maxaa xala marka? Feminist group yaaraadoodii markay socotay inanta reer yurub ama inanta cad lagu qancin kari waa hadda naa laba dhal ama saddex dhal la marsiin waa nin bay iska celinaysa xaggee laba bashaa waynayaana intay ka loolamayso ani guriga ku habsaamay. Maxaa xalku yahay? Xalka qura u furan siyaasiyiintii hore labada kooxood kay doonayaa ama conservative ha noqdo ama liberal ha noqdo ama labor ha noqdo wuxuu doonaya ha noqdo, xalka qura u furaaday wuxuu noqday inay qaxooti qaataan. Qaxootigu waa xal buuya yurub lagu xalilayo mushkiladooda dhaqaale ee taagan, laakiin dhib baa ka dhalanaysa bay leeyihin xalkaana. Dhibta ka dhalatay waa maxay? Kaljarka isbedelaya bay yidhahda qof madow qof aan kula diin ahayn qof dhaqan kale wata kaljarkii halkan wuxuu ahaa kaljar nin white man oo cad oo nowcun ma ama kristana ama thaqaafada kristanka haysta wala uu diin laawo yahay. Dad thaqaafiya kaljar kale le baa yimi therefore siyaasiyiinta reer galbeed waxay isku hayaan ma kaljarka ayaa la ilaaliyaa mise dhaqaalaha la ilaaliyaa? Right wing aad maqlaysaa waa kaljarka hala ilaaliyo. Saa daraaddeed bay leeyihin waa cunsuriya. Waxay leeyihin ma rabno qaxooti, dadka madooba ha naga baxo, muslimku ha naga baxo, kan ha naga baxo. Waxay waxaan u leeyihin kaljarka bedelmayay leeyihin qolada kalena waa muslim jacayl bay dadka usoo daynayaan, mise madow jacayl maya problemkooda ay xal u raadinayaan. Right wing markuu meesha qabsado xal ma hayo. Waxay leeyihin waa cawaatif bay dadka ku kicinayaan mooyaane, mushkiladan xal uma hayaan bay leeyihin. Idan mushkiladan maxaa abuuray? Waxaa abuuray qoyska burburkiisa. Mushkiladan galbeedka taalla ee maanta practicalka ah ee economicalka ah, mushkiladii socialkii way soo dhaaftay oo crimekii iyo wixii laga fakarayay iyo waxaas oo dhan soo dhaaftay. Hadda waxay joogtaa practically iyo economically problem buu noqday guriga burburkiisa. Xalkii la hayayna weli xal maaha. Waa halkaa lagu muransan yahay innagu haddaba haddaynu waxaa laynoo soo qaatay waxaa ka mid ah saan horaba inagu tilmaamay iyaguna waa warshadii caqliga iyo afkaarta iyo technologiga waday, inaguna waxaan nahay warshadii dhasha waday. Ilaan dad baa loo baahan yahay markaa inagu reer waaliba lix dhan toddoba dhan sideed dhan waa soo wadna, inana warshad baynu nahay dhasha wada ayaynu dhalaayo ku biirina. So why not allow you? That's the question. Boys, can you see that we're so hard? Yeah, we're better than you. Ila alina inna. Waf baba isa alina kuna say iya kuba nibtu wa hisi. Mishkele do di umba qaada isa. Hanun ko di umba idin na ida qaada. Hadda tiskeet da isa anna wa hanun ka yawal baqa bain. Haddii kalena iyagaa biirisena idan dadkii baa la iskaraysay. Haddaba sidaa awgeed
درسيك وما صعب السنة إنه قويس كي شريعة وحي كتبية كالوحدة وحسب سيسي قرى awareness وعي قلين والقويس قيمو إنه قفر ليا قيمة هما سينا مسمى سينا قيمو إنه قفر ليا قصة لسي مستقبل كي نورن لأنك سيدة كنانيسو قويس كاغا يسيدو لسنانا يا ومستقبل كاغا دان المهاجة يوح المقارية صمالي نمدى دي أفكاك يوح النقارسة ضد المدادية وحين قانسه وقويس كاسي سيدوجره وحلبات إوهلية ومركز تيسلام لقاية سيكو فكري أنا مو شقين أنا مو أقول لقاية وأنا يدنا هين قرار الحفظية وقرار قرار الحفظية عدنا قبل بالبالة الماكية قرار حفظية لا بس أنا كدبنا واحد حفظية سيكو ويلام عدنا قرار الحفظية قبل بالبالة يا ملوحي وبهين تطويريان عقلك لك هنا المهنسي ديتي سلوبر إلى عقلها وخلين لك هنا لكن بمؤسسة كهو الرئيسية قويسكا هيبا أباها انت لوين يدبو قنواته كوة جيرانة إن لا إلال يسيدي وشير الهي كوة بربورينة إن سيدي لو سعلي لها لتجابي كوة أول اسمنا إن عقل يديره لسان لسكبسينه والنقضة قويس عقل يدي كبسان إذا المستقبل كان الدنب يربي يسجو بيتام تيسو لابد أقضب سيدي نوفق أنه أي مبس ليسيه وصلى الله على محمد وعلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين. أما وحياة بكرة بها هاته مركز سيدابا أرنكا سلوحة كمين كرا سامين تاسي سيدابا يدو أن نباتك لعين لوحة كمين كرا أو لما دي قف أي وحة كمين كرا أستقبل كي سينو كوات الشدو وحسك دوغا دا أو حلو باهي أنت كله قوين الطرامة إحنا نسوي كورنيس، تكورنا قوين، جدينا هنا والله يا فرينا إنه قرابة يضبطنا، لكن وحنا وباهنا كوحنا تودينا نفير من الدنيا، لأنه عقلي شرا، إن لبعض قفوا حيسكوا بيجين، أما نظام الرقارة والرف يسكوا بيجين لا دفتوايا مهمة. إن أنتوا نجد علا كسب حي ما هذا باي كذا لطوك حرقت والدي هذا باي لذي إن منا وسيلو كله لكن يوالد كنا وين أنا ما قرابات خلنا وين نفتر كن قول غني وبربرو ونا يبو نقارو ليك فكران يسوي هتيو هليا قول غني وين وشيرة ده كخلنا وين نتارى خروا ولا ترى لكن مسألة وحيو بعندهم عقل يدي الله أعلم سؤال شلون هذا حلاه هاي دلنتو هذا سوى عشان أي سكر سدان لكن فرين كيان هو بطيء ودق دق بالله سفرة مركب محا أصل من هونكر محا سلوا جد بكرة وأنا قلت المامي دلنا ما قارنا تلين هذا سيء أنا كورسوي ده قاطع ندق عندنا دي كوتشتا كورسوا كصعب سن برشلة يود النور أشياء جوك هي مسؤولية تيسن أما الدين هانا نقطة أما سوشيال هي النقطة واحدة بدل مو شغلة عالية مركز جالس حتى وصل هي أربعة طوابير سما شركة بدل الله قال قراء سبعة كوال وحمام مشمية جرة مدة تريني كشرته ويوح على الربا أقنط الله هيدور أن ندي بسرعة لسه
وماشطان سنة رغو تطبيقي لهيدا مغبارا نروش درايف انك كوار هذا انت ثيري بشو رغوش يا قول ويلادو قاعد اساسا لي يلا اساسا لي يلا اساسا لي يلا اساسا لي يلا حقوق حينس سوى حقوق حتى هاي ترين رسمي هنا تغلطو لا يلا بابا مركو هرنا قوانتا بارتا مركو دمبانا كونسلينج يا كوتشنج منا هيك تجي مشاكل كينا يسكتين كل يوم ريد حالي شيء اما هر نقطة والد في يدك اللي كوي نيل كو حرم اما هر نقطة مساج اما هر نقطة حتى انت ولد ان هاي لا داي ضد سوشيالي اقوم له فاهم هي مشاكل في سلسلة لو حل لك جوا هنا طلب بحين قاعدة طار وانا عقل قاعد بقول حكومة مولين أي كوفي عنك ما قاعد لي طبعا كل طار لا وارمكو هرنا وحبرتا ما كنا بنا هدك دقيني ليه بس كل ده هنا تشاهد تسيع عقل هي ما نكشره أدو حل لي فرتا والله جزاه الله خير إن شاء الله محاضرتي سؤالي قيمتك وانت سنكسر قوينا دو أبدمو هذا واحد جريد أن نسشو وحنسوس الله بنا إن روبي ديمان هديلها أو روبي ديمان وعنا يسنا صدق يشان أفرتني شان دقيقة نسشا إن شاء الله رجع غاهد وحقو مريان ده بلاشيس أنا اسمع لك اسمع لك إن شاء الله توصل بتجلس ده بلاشيس أنا لقليا سوريا وحقو هذا يعني عن إن شاء الله مركز سيدا ورسول الله وحنسوس الله بنا إن أفرتني يشان يمحاضرة الله بنا دو أبدنا Gonna get us a good one.